مناسبات دانو اهيد مدل قوسي ساقوتين يهي ارضايد الفصلة دا سيدياداد دوكسيقى سرود ويهي مقالة دا عيري قابو يسان الدوكسيات كانو فاريسان دونا امتحان كشهاديقى السومالي لان ايا لقو قبتاي اسلا برحاد دا دوكسيقى سي وحنا مناسبات دانو اهيد ميسي ارسلا لو سواقى سيميكا سوقايب قلاي برا سابكا قوبل كسنع قار كاميدا سراكيش عيدان كا والدين ايا مرت شرف قلو ترابادان وغورينا وحا هالكاسي كهدلاي مامولاها الدوكسيقى سرود ويهي مقالة دا عيري قابو عبدالله محمود ورسامي عبدالله سانشاب حفلت تن وحنا قطعي ما أنت عرضنا فصلة السديدة الدوسي جهوزة بحياة صوت عرضنا سوا عرضنا سمت كتر نجيب نساء دوسي جونا فريسة نساء اتحان كشهادة جاء لبعض كوني يتطبيع تبانكا لبعض كوني سديدة تبانكا عرضنا سترى الروح جالسة بقول يو ليرات بقول يو تبانا هي جالسة وأردهم تيادي على كتب يوفي عن أخبار الشذا جونا أحسن حاجة هرمار كتوكسجة وحيلا بلعدة توكسجات كم وقنا سودن وحوي أرده السماء السبع كم يديم وأرده هرمودة وأرده ذا كلي كواسيسا أكو ضيدان إن شاء الله تقول إن أكو جاران كذا كتبان إن شاء الله qaar kamid ah ardayda dugsiga surud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay cilmiga ay ka barteen dugsigaasi al ilmu asasul hayaa wa qalat al hikma la yazal al mar'u aliman ma dama fi talab al ilm fa inna dhanna annahu alima faqad bada jahluhu saafidu ubadkeeda jicelay hadii curadkaagu saaqilay ama aad aqoontiisa sanuugto jahliga jahliga surud baa ka saari subax hore la soo gaar surud Today, good, I saw government again. Teachers, they just be lusty. If you never make any liberty, you never get that destination or you never get your goal. sidoo kalena waxa halkaasii hadalkaysa kala dambeeyay xubna kamid saraakiisha ciidanka gobolka gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaaga aqoonyahan iyo masuuliyiin kale inay noqdaan kuwa ugu horeeya oo insha Allah ku guuleysto gobolka ama Soomaaliland waxna ka tusaana cilmiga kalena inay sida waxan baarsay insha Allah ta'ala tan top kara waa la sheegay in laba jeer ay ka mid noqdeen marka waxaan oran karnaa waa muraadadii gobolka Sanaaga jaamacadaha waddanka cidda ay tirsanayaan ama gobolkuba guud ahaan waa idinka weeyaan marka waxa la rabaa inaad waxa weeyaan aad soo dadaashaan si waxa weeyaan aad ugu heshaan waxbarasho fiican waxba aanu sahaminaa meelahaanu islaahay waxba ku jira baan wax iyaga geysanaa waxuu ka mid yahay meelahaanu eegnay inay waxbarashadoodu fiican tahay runtii oo aanu arday badan inoogu jirto aad iyo aad baan maamulaha iyo macalimiinta ugu ammaananaa sida u dadaalaan dugsiyeedka 2017 2018 in loona sii duceeyo oo in looga duceeyo inay fawsaan ducay u baahan yihiin macalimiintana waxaan u leenahay aad baa u mahadsan tihiin annagu dee waxaan u nahay waalidiintii ardadaanu nahay ayo dadaal ayaa la idinka rabaa marka jaamacadda tagtaan qof kastaa kursi gaar u fadhiisanaya qof wax ku sheegaya ma jiro waad la yaabi doontaan insha Allah ta'ala intina wasaaraddu waxay soo saartay in la tayeeyo waxbarashada wareegtooyin bay soo saareen saddex sano sekendariyadii inaan inaanay dib u jirin oo aan sekendari dambe oo saddex sanaa inaan iyaagana la gelin ardayda iyo waalidiintu waxa ka digtoonaadaan gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay bare saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro oo kelmado dhiirigelin halkaasi ka yiri ardayda halka fadhida ee xafladooda ku sii sabootayno inay dhammaystaan dugsiga dhexe uguna ducaynayno inay ku guuleystaan inay waxbarashadoodii Iskandariga gaalada ku sii wataan waxaan leenahay iyaga guul baan idin rajaynaynaa iskuulkan suran waxaan joogay marka 80-kii laga bilaabay ilaa 80-kii xafiiska imtixaan wuxuu ahaa jiray iskuulada ugu horeeya idinkana waxaa la idinka filayay inaad noqotaan kuwii subaxadii iskuulkan hoos u dhigine kor u qaada gunaanadkii munaasibaddaasina waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga surud iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaab